بسم الله وكفى سلام الله عليكم ولا ليال دعاء أنا إتابتي بني أدنى أهان يدمير أهان يحتى والد أهان أما ولا أهان أيان ربا إنا ندين لو داغو ومقالة مقدوش الله شاقي إنا يكن نعضي ما أنت لصوب بندي دق مدى حمر ججب قبل كبني أدر وحال ليري هويو ويل أيد الشيء ولا بيتمن جرأة يعني ويل لا بيتمن جرأة أو قال الدرس أيهين مرك قارع وحقدر درسان جرين عنقة ما دام الدرس ك حقه يسكوله إيه هاي وهو يدنا أنت بدن يدو ديدا مرك قارع أما عنقة ديدا أيدي جتاي عاون أيا وحالو شاك طيب على ريس ديت تكون أو دولار حبسي وكجناه مركا waxa isku kay qaban la horta 12 sano jir 80,000 oo dollar soo ku qaaday aniga ma fahmi karo meeshaasi dulmi inuu ku jiro ayaan u maleynaya ma sax xaqiijin karo macnaheedu cunugan 12 jirka ah ayaa 80,000 oo dollar naga xaday waxa sidaas leh baa la yiri إسلانتا وعاويناي إسلانتا وعاويناي قبر أي دشاي أيا سيدا سيلي مركا هو يدا ويل كدشاي وحي لا دهاي معني عنو جيجي والله ما صبدان هيا مركا شاكدان وا كمبليسيتي تلو دات كان أما قويس كان معني حمر ججب كهدلا يهو يدان هلا بارو مقوري بي ليهين ويدعي كرتا قوف كماركو هانتي مقورتا وليه هاي لربا إن لدعو بيال أحان أني بيشو دمو أغي بحاوي يحول بضن وقوري قودة لو قادن كرو أيا دوش لغا سارا سي هانتي دا مقورتا دا أه لو قرد حلو سومالي وحوال بوال عركي ميت فكذا يبقى الأركي سيد اللي شيء جاي رئيس الوزراء حمزة عبد البري ونور شاي مركب ولا ليال وحن ربا إنا دقي سنو ده عدد عن ماركي سحنون كبدن لي وغفل بق قدام قشئ الضمير أي كجرتو يعني أي تابن كرتو مركب عن دقي سنو ورئيسك عن دقي سنو وحير وو أذيع كجري أو غروغو دبلة جو كجري إنه جاي جا أنا جو عن ربين ayo adey ku soo dirsi jireen anigana waxaan dhigi jiray waa darsay iska daa wuu u kalmeeyay jiray maadaama habar waayeel ay tahay aan iska daa ha iskaaga adeegay ha iskaaga kalmeeyay cunugaan waxay suurtagal ku noqotay gabadhaas oo duqda ay dhashay oo hadeertaan baxday oo maqan waxay tiray bacda ayay ku dhiibtay ii soo bixi waxaan ka fiirina baasaboorkeygi بعدي وعلى سوبي بعدي موجين انا يلعب كوجرته ات اوجد مالهن بعدي مركا لو كاني او بعدي اي كالفران وحين لقتي لعب كتب لعبتي جودي ويبلك عذيبو ويق هذاتي ويل كيني وحبيك سيسي عنو جايجا وحالو صوتوري لعب سديتن دولاري oo hadertan macal lafti macal nambarkii macal moobeelkii intaba aniga saldhigan geeyay oo si ay dhidan waa la sii geeyay ila hadertan moobeeladaas oo dhan waxay jiraan si ay dhiyay jiraan moobeelka waxa uu soo gaday duqda gabadh ay dhashay oo hadertan lacagta qaadatay ayada u gaday laf iyo macal moobeel tagna ah ay u soo gaday lacagtan oo taleefankaas lagu soo shubayna wiilkeeda ku soo shubi associate marka anaga wax lacag aanu ka heysana malahan asma abdul qadir waxa ay ka hadlaysaa waxa ay kala socoto kiiskan wiilka 12 jirka duqda oo lacagta laga soo qaaday uu adeegi jiray asoo yar oo waxa la lahayay waxbay u dirsan jireen hata gabdheedii oo dibada jiraan hata way adeegsi jireen dad oo macnaha oo daris oo isku fiican amalaan aheen marka hooyadiisa marka way ka reeyayse meesha marka waxay tiri waa iskaga dhaaftay bas maxaa la lahayay duqda markaas ay tiyeen wiil oo iyada dhashay
iyo maxaa la haweeyay ayay u tahay iyo gabadheeda aan maxaa la hayay lacag oo waxa ku nabeen oo 80,000 oo dollar ah bas 80,000 dollarna gabar oo iyada dhashay oo Berlin la dhahaayo aan lacagtii cunugaasayti maxaa la hayay meesha passport ugu dhisatay asayna maxaa la lacagta waxay ku jirtay bac bacda sayti oo meesha gelinayay wiilka way arkayay tiri amarka meesha gelinayay wiilkaasna maxaa la hayay lacagtii Berlin u dirtay waxay tiri meesha sayt passport iga jiray iga soo bixi passportadii meeshii laga soo bixi lahay bacdi dhana la soo qaaday bacdiya gacanta laga saaray waxa isla ogaayeen wiilka hanad la leeyahay iyo gabarta Berlin la leeyahay labadaas isla ogaayeen cunugaana waxba kama ogeen waa loo dirsaday lacagta Cabdi Fatax Maxamed Haaji oo sheekada la socday ayaa dhankiisa ka hadlay waxa uu ka ogyahay kiiskan kiiskan laba cunuga 20 jirka oo loo heesto 80,000 dollar oo xogtiisii hore loo baxshay in hadal la gudbay naga ay sheeg ay gahayada garsoorka in nagala hadlaan oo si degdeg ah noogu soo jawaabaan because of cunug 20 jira oo xiran anaga hadda cunugeena afduuba loo heystaa sababtoo ah sharci uma qabo 48 saac ka badan in qof uu CID ku xirnaado waa wax la yaab leh waa waxyaabaha oo aan hore u dhicin aan dhihi karno sababtoo cunug 20 jira 20 jir waaye hooyo Safiyo ayaa dalbanaysa in cadaaladda ay u hesho wiilkeeda lacagta aniga maanaga ma haysani lacagta aniga cunugeyga lacag kama haysto cunugeyga dulmacad ay ku haystaan aniga waxaan rabaa cunugeyga inaa sharciga la keeno inaa maxkamada la soo saaro oo dambiga asaga uu leeyahay oo lagu qaado cunugeyga wax dambi ah ma lahan aniga wax cidaan aan ka haysano ma lahan ana waxaan u baahanahay cunugeyga inaa banaanka la keeno cunugeyga wax uu ka haasto ma leh cunugeyga waa cunug 12 jir ah oo iyaga ilmaheeda ay adeejisteen oy haddana lacagtii ilmaheeda ay u qaateen oy cunugeyga ay ku haysato oy rabto cunugeyga lacagto dhan inay korka ay ka soo saarto lacagta waxay u baahan tahay cunugeyga korka inay ka saarto oy tiraaxo lacagtan cunugeena iga qabo waxay rabtaa ilmaheeda waxaan rabaa madaxweynaha wasiiradaha xildhibaanada intaba hay'adaha samafalka hay'adaha xuquuqul insaanka cunugeyga inaa banaanka lay keeno waxaan u baahanahay inaan cadaalad aan helo waxaan u baahanahay cunugeyga cadaalad inaan u helo cunugeyga laba bilood oo xirin yahay ilaa haddeertaan wax aniga aan ka haayo malaan maalin walbana cunugeyga waxay u dhahooyay meeshaan iga bixi waa la igu dilaa isku dayo waaye daawade ama daawadayaal kiiskan wuu culus yahay sida xaqiiqada ah baaris culus uu u baahan yahay ilaahay baa wax walba og laakiin sida hadalka aan ka dhadhansana waxaa meeshaan ku jira lacagta 80,000 oo dollar markayse macnihii iyo baasaboorro islaantu ay leedahay ciyaalkeedaa u diray ninkan wiilkan 20 jirka ay adeegsan jireen soo qaaday dhaheen markuu u keenayna debacdii oo isku xiran kadib isagoo maqan $80 bay moobeelkiisa ugu tuureen ha la yidhi moobeel ugu tuureen maxaa $80 moobeel loogu tuuray danta laga leeyahay maxay tahay marka meeshaasi khiyaana ku jirta gari laba qof kama wada qosliso kiiskan wuu culus yahay dadkan way cabanayaan dad dulman way u egyihiin qof walba ooynayna lama ooynayno ilaa xaqiiqada la gaaro soomaaliya wax walba ka filo laakiin laamaha amniga iyo dowladda federaalka soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa kiiskan iyo soomaali weynba in si taxadar leh u galaan macnihii dadkan haddii la dulminaayo ay eegaan haddii ay maarkayse macnihii iyagu dulmiga ay wadaanna nafsadooda ay eegaan laakiin cadaaladda ayaa deeqday intaasaan kusoo goynaynaa kiiskan waa kiis culus adiga daawaday maxay kula tahay qoyskan ma dulman yahay 20 jirka wiilkoodii xiran laba bilood 80,000 oo dollar ayaa wiilkeenni naga xaday naga dhacay la leeyahay mise maarkayse iyagaa wax dulmiyey maxay adiga kula tahay daawaday
ليبان الدنيا قرابة موقال كان موقال حقا كور فردوسا.